بسم الله الرحمن الرحيم. عيدنك قرنك قيسياشا دفاع شعبك يا صاحب هذا عالمي وحي ساعده وقدم بيه القلع علوس او ملتري اي كسميين قيبو كميدا الدلك وحينا كسوهوين قولوا واوين او فرحات قلينيا شعبك صوماليات قرن مدى يدول المدينة وحوين نو احمانتا ارورتي هو رئيساك عيدنك حوق الدلك صوماليو كاشانا عيدنك قل مدوك iyo shacabka galmudug ee go'aansadeena qawaarish iska dul qaadaan waxay howlgalo guuleystay ka sameeyeen magaalooyinka Bacadweyn qaycad iyo deegaan hoostaga magaalada Amaara oo u dhaxeeya Amaara iyo Qodqod inta lagu guuday jir howlgalada ciidamadu waxay dagaal toos ah la galeen maleeshiyaadka qawaarishta nasiib wanaagna qawaarishta ama cadawga halkaasii waa lagu jabiyay waxana la gaarsiiyay qasaare ballaaran oo dawladda dib ka soo sheegi doonto faahfaahinteeda goobaha muhiimka ah ee rabna inaan shacabka la wadaagno cadawga awood military looga saaray waxaa ka mid ah magaalooyinka Bacadweyn, Qaycad, Shabeello, Xindhibi, Galxagare, Huldonyaale, Sargo, Qodqod iyo Amaara. Waxaa kaloo aan doonaynaa maanta inaan idinla wadaagno ama shacabka Soomaaliyeed la wadaagno jabka qawaarishta shalay lagu gaarsiiyay deegaanka Qodqod markii ciidanka geesiyaasha ay u daateen meel saldhigga muhiima u ahayd cadawga. inta la og yahay in ka badan 30 qawaarish ah ayaa lagu dilay howlgalkaasi meedadkoodana waxay uga carareen goobtaasi waxaa suura gashay in goobta dagaalka lagu gubo 4 gaari oo cadawgu ay lahaayeen halka gacanta looga dhigay 2 gaari nooca dagaalka dhanka kale waxaan idan la wadaageynaa deegaanada Awbaalay Cidciid oo ku yaala jiinka webiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in howlgal military waqti dheer qaatay oo halkaasi weli ka socdo shalay gelinkii dambe xalay ilaa saake ciidanka qaranka saaxiibada caalamiga ah iyo geesiyaasha deegaanka waxay jilbaha u dhigeen maleeshiyaad qawaarij ah oo qiyaastii 200 kor u dhaafay kuwaasoo la rumaysan yahay inay doonayeen inay si qarsoodi halkaasi isugu soo abaabulaan oo ay ka soo qaadaan weeraro ay shacabka ku waxyeelaynayaan sirdoonka qaranka oo helay xogta qawaarijtan ayaa suura geliyay in lagu gumaado saacado badan godadkii iyo hawdkii ay ku dhumaalaysanayeen waxaan idin xaqiijinaynaa in meedadka dhaawac qawaarishta uu halkaasi daadsan yahay sidoo kale la burburiyey wax kasta oo saanad ciidan ah oo halkaasi ku diyaarsanayeen inkastoo howlgalkaas uu weli socdo haddana dowladda rasmi ah ayay ka soo saari doontaa marka la soo afjaro xubnaha qawaarishta ee farakutiriska ee ku haray deegaanada Cidciid iyo Awbaale ee hadda howlgalku ka socdo ugu dambeyntii waxaan mar kale boogaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sida hagaar la'aanta ugu istaagay taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee cadawga baxsanaya mar kale aan xusuusino kuwa yar ama kooban ee siyaasad ka dhexraadinaya halganka xaqa ah ee dalka lagu difaacayo laguna xoreynayo waxaana u sheegaynaa in waqtigaasi aan la joogin ayna la gudboon tahay inay ku soo biiraan dagaalka socda amaba ay taageeraan si loogu unko mustaqbal cusub oo Soomaaliya leedahay waa mahadsantihi سعادة وزير حرنا سؤال إنك هاوي دي إنه سحبت عن الأولى هذه أمام بلاش ما سألي أنت أسان تلقى سؤالك هو من أبو الدين علي علي سلام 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 سلام